cumar ibnu cabdicasiis hogaamiye cadaalad markii laga hadlayo tusaale loo soo qaato. allaha u naxariistay cumar binu cabdicasiis waxa uu ahaa hoggaankii shanaad ee islaamka, wuxuuna hogaaminayay muslimiinta muddo 30 bilood ah. hamigiisu aad ayuu u sarreeyey, meel hoose weligiis kamuuna fikirin. hami kasta oo uu yeeshana waxa uu ahaa shakhsi ku guulaysta. waxa uu odhan jiray, wax ma hamiye ilaa inaan gaadho ayaa jirta. waxaan hamiyey inaan guursado Faadumo, waanan guursaday. waxaan hamiyey inaan wilaayada Xijaas oo idil qabto, waanan qabtay. waxaan hamiyey inaan hoggaanka guud ee muslimiinta qabto, waan ku guulaystay inaan qabto. haddana waxaan haminayaa inaan janno helo, ee adduun ha igu mashquulinina, aan hadafkayga gaadhe. salaad cisho oo kasta kadib waxa uu odhan jiray ama dhihi jiray, ii sheekeeya, laakiin waxaad iiga sheekaysaan oo keliya dhimashada iyo aakhiro. inta aad ila fadhidaan, qof waxba ha ka sheegina oo ha xamanina, ha iga sheekaynina adduunyo. habeen walba isagoo cabsanaya oo aakhiro qalbiga ku haya ayuu gurigiisa tegi jiray. habeen ayuu hurdada ka soo booday. xaaskiisii Faaduma ayaa tidhi, maxaa kugu dhacay Cumar? waxaana uu yidhi, waxaan soo xasuustay fariiqu filjanna wa fariiqu fissaciir. markii loo doortay hoggaanka muslimiinta inuu qabto, intuu mimbarka fuulay ayaa uu yidhi, aniga maya, ee hoggaanka muslimiinta ciddii kale ee aad rabtaan u doortaa. laakiin dadkii oo dhan ayaa hal mar ku qayliyey oo yidhi, adiga ayaan kuu dooranay Cumar. cumar binu cabdicasiis cadaalad markii laga hadlaayo isaga ayaa tusaale loo soo qaataa. waxaa la soo wariyey xilligiisii in waraabaha iyo adhigu ay isku meel daaqi jireen, oo xoolaha aanu cuni jirin waraabuhu. islaan waayeel ah oo miyiga ama baadiyo joogta ayaa maalinkii uu dhintay Cumar waxay aragtay waraabihii oo cunaya adhigii, iyadoo oo aan war ka haynin dhimashadiisii ayay tidhi, maanta Cumar ayaa dhintay. muusan ku raaxaysan jirin hantida muslimiinta. tusaale, intii uusan qabanin hoggaanka guud ee muslimiinta, lacagta ka soo xidhoon jirtay hantidiisa u gaarka ah sannadkii waxay ahaan jirtay 50,000 oo dirham. hadda doolar ahaanna lacagtaas ku dhowaad waxa ay noqonaysaa 13,600 oo doolar. laakiin wakhtigaas lacagta intaas way ka qiimo badnayd. markii uu hoggaanka muslimiinta qabtay, lacagta sannadkii soo gasha waxa ay ahayd 200 oo dirham, 54 doolarna u dhigmaysa wakhti xaadirkan. dowladda uu xilligaas hoggaaminayay waxa ay ka talinaysay dalalka Faransiiska ilaa Shiinaha inta u dhaxaysa. sida ibnu kathiir sheegayo, cashuurta sannadkii laga soo ururin jiray Bershiya oo wakhti xaadirkan loo yaqaano Iiraan oo keliya waxa ay gaadhaysay 124 milyan oo dirham, una dhiganta 330,480,000 oo doolarka Maraykanka ah. boqorkii xilligaas ka talinayay magaalada Rome ee dalka Talyaaniga ayaa waxa uu yidhi markii uu maqlay dhimashadii Cumar binu Cabdicasiis, lama yaabo nin intuu isku soo xidhay kiniisad yidhi, waxaan iska dhaafayaa adduunyada. laakiin waxaan la yaabay buu yidhi, Cumar oo hareerihiisa ay taale adduunyo oo idil, haddana indhaha ka laabtay oo iska nacay. sida oo kale waxa uu yidhi boqorkaas isaga oo tilmaamaya wanaagga Cumar, haddii uu jiro Ciise mooye qof kale oo mar labaad la soo noolaynayo, qofkaas waxa uu noqon lahaa Cumar. waxaa cajiib ah in ninka waxaas oo taariikh ah ka tegey, da'diisu markii uu dhimanayay ama uu geeriyoonayay waxa uu ahaa 38 jir. adduunyada ayaa ku tabaysa Cumar, laakiin meel ka khayr badan ayaa dooratay. walaal, haddii aanad isaga oo kale noqonayn, ku dayo.